kalluumaysatada magaalada Berbera oo maanta isugu yimid soo bax salmiya ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen shirkado laga leeyahay dalka Soomaaliya iyo Puntland kuwaas oo farabaas ku haya khayraadkii biyaha badda Soomaaliland. Kalluumaysatadani waxa ay si gaar ah u tilmaameen kalluunka noociisa loo yaqaan oo indhacadaha oo ay sheegeen in shirkadahaasi farabaas ku hayaan isla markaana uu dabar go'ayo. Waxaan sheegay in shirkadahaasi uu ruqsad soo siiyay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ee Soomaaliland. Kalluumeysatadani oo ka mid ahaa gudoomiyaha kalluumeysatada Berbera waxa ay baaq culus u direen madaxweynaha Soomaaliland iyagoona ugu baaqay inuu wax ka qabto gumaadka iyo faraha baas ee ay ku hayaan shirkadahaasi khayraadkii biyaha badda Soomaaliland. Waxaanay si gaara u tilmaameen kalluunka noociisa loo yaqaano indhacadaha oo ay hore u mamnuucday xukuumadda Soomaaliland in badda laga guro maadaama uu saameyn xooggan ku yeelanayo haddii badda laga guro kalluunka kale isla markaana uu dabar go'ayo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen kalluumaysatadani in aanay shirkadahaasi shaqaalayn kalluumaysatadii muwaadinka ahayd ee shaqadaasi qaban lahaa, iyagoo sidoo kalena xusay in xaaladooda amniga aan la isku hallayn karin. Waxaanay tilmaameen in shirkadahani ay ka samaysteen fadhiisimo galbeedka magaalada Berbera, gaar ahaan deegaanka Xeedho, halkaasi oo ay ka samaysteen kaam weyn oo ay ku soo guraan kalluunka noociisa loo yaqaano indhacadaha. Haddaanu nahay kalluumaysatadii gobolka Saaxil iyo odayaashoodii gudoomiyaashood gudoomiyuhu xogayahoodii nidaamkoodii oo dhan u dhisan yahay wax soo saarka badana gacanta ku hayay, waxaan ugu soo kordhay bahal in badan aanu ka qaylinay, gobolku ka howlgalay, dawladdu ka howlgashay, amniga amni darro soo kordhiyey, dadkii xaggaal nagaga yimi. Sababta qur-aanigu ka hadlaya waxa weeyaan nimankaasi waxayna soo galeen nimankii ninkii boole boosaasaasin jiray markii la dilay ayay soo qaxeen oo halkan bay yimaadeen. Nimankii waynu tushlayaasha ka shaqaynaya markii hore qayro dheer iyo qayro dhaggaaban ba waanu dirnay nimanka wasaaraddana daba wadi wasiirku horeeyo. Wasiirku horeeya mar walba bil soo siinaya bishan labaatankeedii laba bilood oo fasax soo siiyay bishan labaatankeedu ka bilaabmayay. Arrinkaasu dhib buu ku hayaa dalkii amni darrada. Waxaanay degeen imaka meesha Xeedho la yidhaahdo dekedda wax yarba u jirta, wax yarba dekedda u jirta ayay ka shaqaynayaanay degeen bari iyo galbeedba way degayaan. Anagu waxaanu dowladda qaalan dheer gaajisnayn, haddii madaxweynaha tahay, haddii wasiirka tahay, waa arrinka hana laga joojiyo oo hana laga qabto oo hana laga xayiro oo yaana lagu soo deynay. Haddii kale amnigeeda cidda qaadaysa ha timaado, dad muwaadiniina kama shaqeeyaan, dad ajnabiya ka shaqeeyaan mid boosaasi laa kismaaya. Haddaad arrinkayaga qaadanaysaan, annaga mas-uuliyad darrada dhulka ka timaaday, amni darrada ka timaaday, aan lagula xisaabtami. Haddaanan gala hawshan kale nimayow waxa weeyaan weli nin geelisa intuu dhex galo waxaan kuuri tooreeyay mindiye dhex gelinaya miyaa la arkay. Waxaan u malaynayaa dee mala maamulka wasaaraddayadu lamaba socdaanba baddani waxa ay tahay baddan madow bali waxa haraa loo haystaa dee haro meesha fadhida looma haysto inay tahay qaniimadii waddanka. Intaa markaan dhaafo waar shabaagta bahalkan lagu gurayo adduunyada waa ka mamnuuc, adduunyada shabaagtani waa ka mamnuuc. Annaga iyaga kalluunlaabaa nala ogolayn, shabagaasi waa madhinte badduu ku go'aa, bahasha kiriimaa lagu qaadaa laashka inta dabada loogu xidheebee la jidaa lala ordaa. Shabagaasi markuu badda ku go'o intii ku jirtay hore uma dhimatay, halkaasay subagga soo tuurta. Waxa weeyaan waxaasila waxaynu haysanaa baddaa yar gacan yar weeyaan kuwii Hindiya soo xaalufay bay yimi, waddanka umay dhalan, kuwa ka iibinaya waddanka umay dhalan, guranaya iibsanaya ee qaadanaya dhaqaalahooda, kuwa ka shaqaynaya waddanka umay dhalan, gaadiidka waddanku male. Waxa weeyaan waa meel fog, waa arrin fog weeyaan, arrin fog. Dhaqaalaanu ka hadlaynaa anagu, dhaqaalaanu ka hadlaynaa iyo lehejalaa naga hadalsiinaysa. Horta waxa weeyaan de kulli cabashadaydaas waxaan jecel lahay in laga hoos qaado. Waxaana weligayba tirada ku darsan oo aanan hore arag baa dhacay maanta. Waxaa la keenay baddayadii waxa ka shaqaynayay gaadiid aanan cid la garanayn, dad aanan cid yihiin garanaynin. Waxa weeyaan inta waxaa wata dad shirkada oo badda xaalufinaya. Waxa weeyaan waxaan maanta isku haynaa war heedhe la tooshle dowladda mamnuucday yaa furay xagguu ka yimi, war muxuu yahay dhe tooshle? Inda tooshle waxa weeyaan waa siirka badda, waa waxa qura ee badda siirka u ah, waa waxa qura ee kalluumada soo eegtaan, waa waxa qura ee xayawaanka dhiri soo eegto. Maxaad u malaynaysaa maxaa inoo keenay maanta Puntland iyo Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Kismaayo? Maxaa inoo keenay? Maxaa xabadda waaheen iyo taalla geeri keenay? Maxay ka soo dooneen? Waxa weeyaan waa dad waxoodii soo dhameeyey. Kama hadlayna qof baxariyo soo shaqo tagay, waa la soo shaqo tagaa, dadku way isu shaqeeyaan, waa la kala shaqaystaa, baxaaridu meel kastaba way martaa, laakiinse waa gaadiidkii
dad macnaad kala wax yimaad garanaynin in maartay in xaalufin ba ka dhacday maxay ino keenay ninka muqdisho joogay kismaayo wax kale ino ma keenin wax weey barigii toosla laga bilaabay boosaaso maalintii 60 kun mar hadba la soo saari jiray maanta 4 bud ba laga soo saaray ba leeyahay kaluuna maalintii baa ugu dambeysay war waxaan u leenahay Soomaalidu waxa tahay hadan saabki xireed ku jira maxaabinki loo tuma war hadii aan duulimaad la ahayn oo aan la soo duulin maxay uga shaqaysan way dadkii wada kala aniga oo ku hadlaya codka kalumaysatada ee murugmaalka een waxaan halkan ka hadlayaa arrinka uu sheegay gudoomiyahayaga kaas oo ah in dad laga keenay Kismaayo een Baraawe een Boosaaso loo xiray badii kuwaas oo loo aan shaqaale anaga ah iyo gaadiid anaga ah toonaanay ka naqayn aanay ka shaqeynay isla markaana een ay aha ay noqotay in lagu xiro kooto say iyagu leeyihiin waxay ka shaqeeyaan in dhacdaha een iyo in dhatooshlaha kaasoo ah kii ay mamnuucday dawladdu kaasoo ay dhulkoodiina ku soo xaalufiyeen maxamed abdullahi soo fariistay star tv magaalada berbera